وزيرك وزاره دوح برشاد ايه تعلنت سريع جمهورية سومالي لان عبدالله ابراهيم هباني وايو هليا قدومية حفيز كامتحانات كغرانك داود احمد فرح قدوميها قبل كسناق احمد عبد الشعف والله سدوها وصلت وبرشلونه قبل كسناق عبد الله محمود محمد يطليها قبت بوليس قبل كسناق احمد سعيد دقرور اي سفر كربه شغل كسو قال بحيه دقنا ضيف له الى دبقح دريال يا قد ما بيعص يا قلبات قد ما عرقابو وجدد السفر كوزير كيوفتي سايا سلك كويسي حقوق قال انه قشد حالته قود ان لو شدت كي دنيا كو دقن دغنداسي يغو وفتي غنا هلكا سي سي وي لغو كورغلين باهي انكا وخبرشده اي كجيره دغنداسي وحنا وزير كي يوفتي سو اي دمان با دغنداسي كرمركودا شقو كمريين كلا كلمين شعبي دغنداسي سو دوين بلاران يدرين كالقال يدرين كالقال ودنيه حبارسن ولغله هريمي وزير كي يوفتي سا يدو غورين وزير كاي قابلين شعبي تولدا الى دغباح halkaas ay dadka kala hadleen goob fagaara waxaan aad iyo aad soo dhoweynayna wasiirka iyo waftidiisa gudoomiyaha ee imtixaanaadka ee gudoomiyaha gobolka taliyaha qaybta booliska taliyaha ee ciidanka badda ee isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka sanaag dhamaantii waxaan u dhaleenay soo dhawaada horta runtii muddaan umi ka joogay gobolka horta waxaan barqaati ka nahay adduunyada aakhiraba labada tuulo ee imika soo marnay dad diyaar u ah dawladda iyo waxbarashada oo maamulkooguna si fiican u soo dhaweynayo yani in muddo ah waxan la arag ayaa runtii kala kulanay taana waxa ka mahad celinayna waxana ka muuqata markaan eegna xataa ardayda in dad u baahan waxbarasho yihiin mid baan markaa u sheegayaa reen daryeel horta macallimiintii aanu soo marayna tuulooyinkoo dhanba isku wada qaad macallimiinta idin joogta waa macallimiinta ugu aqoonta badan ee shahaadaha haystaan ugu tayo fiican weeye gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdifalaay oo horkacay waftiga wasiirka oo isaguna dhankiisa ka hadlay munaasabadii soo dhaweynta wasiirka ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa mudane wasiir aniga oo runtii dareenka la qaba dadkan haddii ilaahay ka dhigo ugu horeeyo fiidhinku waxay jeclahay inaad tiraahdo iminka haddii ilaahay ka dhigaayo ardayda yaryar waa dhab 10 kilomitir 5 kilomitir dee markuu noqonayo qofkaasi waa qof isagoo daalan hadduu ta halka wax ka cunaa iyaan calooshiisu waba kusii jirayba taana aad iyo aad baan insha allah biidnillaahi u rajeynaya inaad tiraahdo martaasi waaye ille waxaad tahay reer daryale haddii alleba kuu roon yahay waa kala raacinayaa iskuulka laftiisana insha allahu iyadana waynu ku dari doonaa haddii alla ka dhigo oo jingad iyo kul ismaba qaltaan waynu ku daraynaa iyadana haddii alla idmo dowlad iyo hay-ado iyo shacab oo isla kaashan doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo waftigiisa ayaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey deegaanka tuulada daryeele waxaana wasiirku warbixino ka dhageystay waayeelka iyo shacabiga deegaankaasi iyagoo ku soo wareegay goobaha taariikhiga ah iyo raadadka awoowayaasha ee ku duugan deegaanka tuulada daryeele وفتيغا وزيركا وزاردا وحبرشادا جمهوريه الصومالي لان عبد الله ابراهيم هباني ايا ugu dambeyntii waxay deegaanka tuulada daryeelay uga sii gudbeen dhanka degmada gudmo biyaas iyadoo halkaana ay dadweynaha deegaankaasi ku qaabileen wasiirka jawi farxad ku dhahan tahay isla markaana ay xog waran ka siiyeen wasiirka xaaladda waxbarashada horumarka iyo durfaha kale ee ka jira degmada gudmo biyaas maareegney wakii daabareen u soo dhaceen abaaraha waxbarashadii way saamayso caruurtii dawalala guuray marka bal sida guuritaankii iyo dib usoo noqoshadii sida wax u saameeyeen iyo wixii laga qaban karaan iyagaynay aanu ka qaban karno waan la soconnaa macallimiinta laba meeloodba wax laga siin jiray labadii meeloodba qayb xagga xeebaha 120 macallin xagga xeebaha laga siin jiray way injeen dhowaan baa ugu dambaysaan u malaynaya December ayaa loo soo shubay qolada kale December unbaa ugu dambaysay halkaa iyada warkeeda waan haynaa wixii idinka jiray markaa waan eegnay macallimiintan idin joogtaa tuulooyinka kale maba joogtaa tuulooyinka waxaan doonaynaa ardaydan u ka sheekeynaya daawuud imika u lahaa isma dhaaf ardaydii afraad ma dhaafayso ma dhaafi karayso macallinkii wax isgaadhaya ardaygii ee isleeganaya xaggii aqoontii bay iska leeganayaan xaggii da'da maaha kolkaa intuu garanayay markay dhammaato dhuxushay wada shidanayaan
أحمد موسى يا عبد القادر كبوينه ربحين تقارن كسمال لان أرجعه.